shirkadda malayga ah ee East African Fishery oo ah shirkad laga leeyahay Soomaaliya 30 sano ka badan ka shaqeynaysay ka ganacsiga malayga ah ayaa maanta mas'uuliyiin isugu jiray galmudug iyo maamulka degmadu ka xarig jireen magaalada Cadaado madasha xarig jarkuna ka dhacay oo ahayd gudaha xarunta shirkadda ayaa waxaa goob joog ahaa wasiir ku xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo khiraadka badda galmudug Cabdi Daahir Xuseen wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta galmudug maxamed dagacad gudoomiyaha degmada caada faarax diiriye maamulka guud ee shirkadda abdullahi xaji cabdi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada caada waxaana ugu horeyn faahfaahiyay shaqada shirkadda maamulaha guud ee shirkadda hadafka aanu nimid waxa weeye biinillaahi kariim inaan iftitaaxno shirkaddan oo adeegyadu markii hore ku salaysnaa international market ee waxaan go'aansanaa inaan dabaystirna gaarsanaa local market-ka waxaan dooranaa inaan ka bilaabno xarunteeda saldhigga koowaad degmada Cadaado isdaba jira ayaan ku dooranay waa mar distansiga ahee badda qeyda ugu dhow tan kale facilitygii loo baahnaa oo korontada iyo energy-ga joogtada ah ayaan ku dooranay laakiin ujeedadani waxay tahay inaan gaarsiino galmudug dhan gudoomiyaha degmada Cadaado faarax diiriye warsame ayaa soo dhaweeyey ganacsiyada kala duwan ee muddooyinkii dambe ku soo badanaya magaalada Cadaado wax weyn ayay ka bedelaysaa magaalada iyo ganacsigeedii in shirkaddan kalluunka laga furo halkaan galabtay halkaa maanta aan ka xarig jarno kalluunka waxyaalaha ugu isticmaalka badan looguna baahida badan yahay magaalada aan joogno iyo guud ahaan galmudug waxaan u ambalyeynaynaa bogaadinaynaa una mahadcelinaynaa ganacsatada fakarkan isu keentay waxaana ugu ducaynaynaa in ilaahay ganacsigoodana u barakeeyo ugu dambeyn wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga ee khiraadka badda galmudug Cabdi Daahir Xuseen ayaa sheegay in wasaaraddu ay dadaal badan ku bixisay in deegaanada galmudug la gaarsiiyo ka ganacsiga kalluunka. Haddaan rajo u nahay shaqooyinkii waqti dheer ee wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda ay ka shaqaynaysay in horumar laga gaarsiiyo kalluumeysiga, waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa kambaniyaasha ganacsatada ee galmudug, khaasatan inta u dabar adeegtay dhibaatadii iyo ganacsiga dhibka badnaa ee kalluunka lagu hayay oo energy-ga uu dhib ku hayay. Waxaan door bidnay boolasiga madaxweyne Axmed Cabdi Faarax Boqor, waxaa doorkiisu siyaasadeed ee wasaaradaha ay ka mid yihiin in wax laga qabto waxyaalaha horumarinta bulshada. Runtii waxaan isleeyahay energy-ga korontada meesha meel walba qaali ku yahay dalka Soomaaliya, laakiin waxaan isku daynay in dadka laga gacan qabto insha allahu tacaala solar in la helo si ay wax badan isbedel ay yimaadaan oo wax walba ay horumarkeeda ay meeshiina raba ay gaarto haddii lahaydno. Markii ugu horreysay ayay magaalada Cadaado yeelanaysaa suuqa malayga, waxaana ka faa'iideysan doona suuqani deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan maamulka galmudug. Jeelani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.